الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا والعمل بطاعته سبحانه. أخواني وأخواتي جميعًا، وحين وضينا دردارًا كي النبي عليه الصلاة والسلام وشمعدي ودن بيسي كهرين نصوب اللوني إن صحابه وهبو هريرة كمدها النبي قولي شن الرموت يا إغا قادو كور دقما إد كور دقان تانا جارسية. وحين وشوقنا تير لباد ونبي وكدر دارمي عليه الصلاة والسلام وحين وبلوني سند عصوب dadka dhamaan fasaxyaha laga soo noqday in badan oo kamaam in badan oo kamida waxa ku jira xiisa iyo hammi badan baa ku jira dadka. Waxbarashadii baa sanad cusub bilaabatay, shaqooyinkii baa sanad cusub bilowday, rajaa laga qabaa sanadkan cusub, dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu sanadka hore inuu ka fiicnaado, wixii sanadkii hore qof walba uu qaban waayey buu hadda ku talagashan yahay inuu qabto, cid Ilaahay gaarsiiye iyo cid ka hore geeriyootaba. hamiga intaa leeg ee nagu jiraay wax walba leh baan isleeyahay waa ku habboon yahay dardaarankan dadaalka aad bixin doonto. Isku day kastood samayn doonto ha halmaamin. Dunidan Rabbi baa lahoo maamula, qadar baa horreeyey, wax walbana horaa loo qoondeeyey. Waxaa layna faray inaan dadaalo dariiq kastoo xalaalana aan u marro. Wixii aan xasilin karno ee dunida iyo maciishada iyo kasabna aan raadinno, laakiin sidii cirka iyo dhulka aan looga dhexbaxaynin maqaadiir aan la dhaafayn baa jirta. Qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay dariiqeedu u sahlaa. Kullun muyassarun limaa khuliqa lah, wixii lagu abuuray baa lagu fududaynayaa. Marka lagu abuuray waxyaabo maqaadiiraa lagu qoray, meeshii loogu talagalay baa adiga lagu fududayn, kan lagu talagelinna waa lagu adkayn. Intaan Ilaahay dunidan cirkiya dhulka abuurin, qalamka maqaadiirta lagu qoray buu abuuray 50,000 oo sano ka hor. 50,000 ee sare la sheegayaayo kuwan aan tirsanna maaha. Wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduuna, waay halkii maalin baa 1,000 sano u dhiganta. 50,000 oo sano oo halkii maalinba xisaabteennan 1,000 sano uga dhigma weeye. Ka hor baa Ilaahay qalamka abuuray, amar baa lagu siiyey waxa soo socda ee dunidan dhacaya iyo dunidan gadaasheed ilaa naar iyo janno la gala. Wax kastoo dhici doona xabad xabad iyo bit by bit baa loo qoray. Khalqigana waa laga xijaabay, waa laga qariyey. Qof walibana wixii loo qoray buu mari doonaa. Waxaadan wax weynba ula yaabin markaad dhalatayna tala laguma weydiin ee dunida ku soo biiraysay. Markaad ka tegaysana tala lagaa weydiin maayo, muuqaalkaagana tala lagaama weydiin, midabkaagana tala lagaama weydiin, meeshaad u dhalatay iyo taad ku dhalatayna tala lagaama weydiin. Intaasiba qoondo Ilaahay oodan muran ka qabin waayey. Qoondadaa guudun baad qayb ka tahay. Inta aad noolaan sida loo qoray baa waxaad quud cunina loo qoray. Nabigana calayhi salaam dardaaranka labaad wuxuu ku yidhi warda bimaa qasama allahu lak, wixii Ilaahay kuu qoondeeyey ee kuu qaybiyey ku raalli noqo. Takun aghna annaas, dadka Ilaahay ee dunida jooga adaa ugu hodansan. Qofkaa hantiyo xoolo badan ma jiraan, hantiyo xoolo aan haystaana wuxuu mar kale nabiguna yidhi xadiis Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslima, laysa alghina can kathrati alcard, hodantinimadu xoolo badan baa leehay maaha, in badan baa xoolo badan qalbigana faqiirka ah. Walaakina alghina ghina annafs, xoolo badnidi iyo taajirnimadu waa qofka qalbigiisu inuu aaminsan yahay oo iimaan qabo. Saa darteed dadkeen soomaalidu waxay yidhaahdaan iimaan allah uur buuxiya, qofka ilaahay ku iimaan qaba. Qofka yiraahdaan rabaan wuu qanacsan yahay oo raalli buu ku yahayna,
hebel iimaanka qancaha jooga yiraahdaan. Qancuhu waa kuwana waa ka dharagsan yahay. Waxaad arkaysaa qof hanti qaba maalqabeena oo gaajadii cabsideedii iyo faqri un labada indhood loo saaray. Sardeed baa nabigu wuxuu yidhi, qofkii aakhara hamigiisa ka dhiga, adduunyadana aqoonsada waqti kooban iyo meel gaar inay tahay, oon iyada iyo waxeeda aad isu raacinin, ilaahay baa qalbigiisa qina iyo deeqtoon gelinaya, arrintiisana u ururinaya, adduunyadana intii loo qoray uun heli qofkii, laakiin adduunyadan uun hadaf ka dhigta, arrintiisana ilaahay baa ka kala daadinaya. Saas darteed wuxuu waqtiga dunidu ka dhammaan isagoo qabqabanaya oo kaba mid ka soo celi leh. Soomaalida Soomaaliya dhahay nin dhintay waxa uu damacsanaa iyo adduunyadu waa 19 ma noqoto, 10 ka dhigsaad u leedahay ee wuxuunu dhiman yahay u kala daadsan yahay baad adigu tegi. Mar kale waxay dadkan u yidhaahdeen, shaqsigaa dhammaadee shaqadu ma dhammaato. Shaqadu sidii bay u baahan tahay, haddaad halkan muwaadin ka tahay ama imaam ka tahay, berri markaad tagto muwaadinkii qof un buu u baahan yahay, imaamkeena qof un bay rabtaa. Shaqadii waa un joogto laakiin shaqsigaa dhammaanaya, adun baa ka tegi. Qofkaa markii arrinta laga kala daadiyo, wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqiirnimadana labada indhood baa dhexdooda loo dhigay. Maxaa laga wadaa? Hadduu seexdo indhaha kala qaada gaajo un baa la tusay. Wuxuu ku sasan yahay amaad khasaarta, amaad cayrtowda, ama xoolahan dhammaadaan, xagga waa lagu maagan yahay, waa lagu daba socdaa, waa lagu xadayaa. Shaqaalihii oo dhan buu ka shaki, dadkiisi oo dhan buu ka aamin bixi, xoolihiisii oo dhan amaad gaajootaa, xoolihiisuna ciidday ka badan yihiin, amaad gaajootaana indhihiisa hortiisa unbay taallaa. Shirin bixi hadduu yidhahdo ama lacagtu yaraataa buu leeyahay. Saas darteed maantoo dhan iyo noloshiisoo dhan waa walwal iyo cabsi iyo fikir iyo walbahaar. Xoolaha badan umaba muuqdaan oo iimaanka alla tiray. Hebel waa iimaan la'yahay, iimaan beel baa ku dhacaya. Wajacala faqrahu bayna caynayh walam yaatihi min addunyaa ilaa maa kutiba lah, adduunyada wixii hore loogu qoray buu heli doonaa. Marka wixii lagu qoray dunidan waad heli, sababteediina waa lagu waafajin inaad ku heli lahayd. Waxay ku xiran tahay un adigu inaad ku shukridood ku qancda wixii ilaahay kuu qoondeeyey qayb ku siiyey, iyo inaada ku qancin ood waalato halkii wixii lagu qoray inaad ku soo wareegaysato oo ku soo noqoto. Wax ka badan aadan helin. ilaahay wuxuu inoo sheegay dunidan innagaa qaybinay buu yidhi, risiqa dadka annagaa u qaybinay, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa qaybinay risiqooda iyo noloshooda, fil xayaati dunyaa adduunyada. Qaarkoodna qaarkood baan ka taajirsiinay, dadku darajooyin badan baan ka dhignay oo kala xoolo badan, kan waa faqiir, mid ka faqiirsan baa jira, kan waa mid dhexdhexaada ku ka hooseeya ku korreeyaa jira, kan waa maalqabeen ku kasii maal badan baa jira. Dunidu waa sidaas, hal darajo maaha, labana maaha, saddexna maaha, darajaatin kuwa badan baan ka dhignay. Xikmadda ku jirtana waxay tahay imtixaanka marka laga soo tago dunidu inay socoto. Haddii taajir dadka laga wada dhigo, dadka ayaa wax bari lahaa. Macallinkii wax yaqiinay inuu baahan yahay yuu aqoonti iyo cilmigii u fidinayaa. Cidna iskuul iyo jaamacad ma timaadeen macallina, cidina intay timaada maamul ma qabateen, cidina xoolahaga kama shaqayseen, cidina injineer kuuma noqoteen, cidina dhakhtar kuuma noqoteen oo kuma daweyseen. Dhakhtarku wuxuu dhakhtarka u fadhiyaa dhaqaal uu raadi ka raadinayaa. Macallinkuna wuxuu macallin u yahay, maal buu ka raadinayaa, u baahan yahay. Injineerku wuxuu guryaha u dhisayaa, wuu ka yahay. Fundiga xamaalka injineer keliya hadday noqon lahayd, haddaan dadka saa laga dhigin guryaha la dhisaya, dhagax ayaa xamaali lahaa. Guri ma dhismeen, isbitaalla ma dhismeen, iskuul iyo jaamacad iyo aqoonna ma dhisanteen. liyatakhida bacduhum bacdan sukhriyan, inay shaqaaleeyaan oo isu shaqeeyaan oo saa noloshu ku socoto baa loogu talagalay. Saasaa loogu talagalay dunidu inay u socoto, jiilba jiilka kalena ka dhaxlo. Maalinkii dunida aadaduhu intaad maqashee taariikh akhriday ilaa maalinka maantaana cajaladaa unbaa wareegaysa. Magacyaa u kala bixi, waxa laga kala shaqeyn u kala bixi. Dadku waa un tabaqaadkii, saa unbay isugu shaqeynayaan, saa unbaa la isugu baahan yahay. Jiilba generationba mid buu tegaya, sanadba qarniba mid baa la tegaya. liyatakhida bacduhum bacdan sukhriyan, aadamu waxba ka bedeli waaye, darajaadkii waxba ka bedeli waaye, xooluhu inay qaybsan yihiin sunnadii ilaahay qaanuunkiisiha la bedeli waa, inay isu shaqeeyaan la bedeli waa, saa inuu jiil walba ku dhammaadana waxba laga bedeli. Waa qaanuun guud oo ilaahay dunida ugu talagalay u dejiyey wey. Aniga adugu midda kama baxayno. Taa umaan ka u dhex jiraynaa waa waqtigeennun baa dhammaan.
كدب محاقف كان لغر بابو إلهي القرآن كان أول شيء سيدة النبي كان أول شيء وحيري فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وحي أنكو سيانكو قون دي مركز شقاضو إلهينا كشكر كرال النقو وأقونسان نعمة إلهي كسي محاكو كالمين يا نعمة إلهي هذا قونساتو قف كاو حبادا لما إيغو قف كاو حيربا لإيغا ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منه زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه الدنيا نرال كذي قروح هذا وحان ضد سيرنا وكابضا هايجد محان سمعيا نبي قوي عليه السلام هايجنا ضد كذي انكسر رأيه وهذا يتاقفك كاهو السيء تاسع كوها بون إن هذا قنصة النعمة إله وحالا يا من نقاري وين قروح بدا وطنات سيئكتو لكن رعك الهداء ذيكت هذا هو تسعطاي كل غلابة قرقورنا كل غلابة قرقورنا ما انتو لن هكون مشغول ان هذا الباقاري وطي ديارات بواتا ايه دوما بدا كاريو وچوغونا يهي وحاد ايركت وحاد ايكتا هذا هو اندال لها ده هيا كواهن دالا لغات كو سعطايا كواهن لغابة لهين وحباد مقلا يسايا كواهن مقلين عناد ندامين يسايا كواه اسكالق لقصيدين اكحانتين وحباد وو ندامين هذه النعمة ذات هيساتو هذه كو كان نعمة بدن چيرو بقلال يا ملايين عاد كان نعمة بدن تهي باشر لا يسكو من مشغولية انت يرتع كاوح بدن انت بدن يتكوح بدن تهي باليغا هذه ما انت قرعدو كو قيسي كوان حالينا عشينين شالينا قذينين وان قرعنين هذه اللي بچو ودسكو بدشلا هذا هاي كوان وحو بناكو قصو بحبا يسنين نعم كإلهي وحال واق أذن إلهي بعد كحكتا كان مركان إيه جيسو إلهي كامحيك صح أذن لكن كان لغاها لأن سعون كرين إلهي بعد كحكتا عقلي بعد لا هذا هي كوبا وعلان ومان كل من يه كان إلهي بعد كحكتا مركان إيه كتو أمد إلهي أو بضان وأذيك النعمة ذا اللي قسيي أن هاي سنين بعد قرأو سنكرتا إلهي النعمة أوال بضان اللي قسيي تاسع السبب كون نقوم كرتين كل شكر إذا النعمة إلهي ولذلك حديث كرواية هذا وكن قنعا تكون أشكر الناس كو قنع إلهي كسيي قف كو شكر بدل إلهي بعد نقوم إيسا سأصدرت الدنيا ذا محاوم مهم سن عندك مول وشيء إنا قمد الشالي أو ويتكت برين عد نوران دونت إلهي بأك السود دياري لكن اسكو ما هبتد محاذ هبتا مانتا ما أنت صدق بقى مهم سن نبط عافمات يعلو البحدة صدق لا سوى مهم سن قف كم أنت صوته سر سكون مل حنونين ماذا حيا من شيء تود حيس أن مل الدن قشية حنون يعذر كهينين وحد قرن قيمه عافمات كلها هي ما قد حنون صته مل ير فرطة عديدة هدي لا جاكت له وتعاوس يحن ويدو وأن ما أنت شوقي ويدو أما مدحو أنتو كوير حانونا الصلاة بعد ركوع ويدو سجود ويدو مركزات قران قيمها عافمات كلها قفك عافمات سنين ادي حنونين نبضنا ونفتيس يا مالكيس يا ددكيس او بقيني قدارك هدو فريستو هدو مخايات فريستو هدو هوين قلبضو ان نفت امحبك عب سنين قاتنا إن حنون كذا هينين وعروش عنية عبيتان ما أنت وح كف لنا يستاي الدنيا بكم مغرب النبي عليه السلام من أصبح منكم قفك واجو بريو لآمنا في سربي ماشي سيسا وكن نبات قبة معافا في جسدي تركي سعاف ما قب عنده قوت يومي ما أنت وح عني رزق يستايست فكان ما حيز له الدنيا بحذافيره الدنيا ضر نبى إن لو سوري وحكم مغرب بكرة جاية الدنيا هو ما أنك أتشوكتو سمير إنماك الدكان ليدا أما كان عصتا ذا إيه دين تديده وحيكون هيا كو قران ما أنت مايا بريها بري مركات قادة ما أنت ويا لقوله مالي والبمركات قادة بري ذي قادة ما أنت يسوب بدري مالي والبمركات قادة هذا تساطع ما كان معنا سأصدرت وحي إلهي كرسيه إيمان الله أربوحية إنه كده قال الربا إلهي النعم كيسا أدو الشكر ذو وحي إلهي قدري الدريد سيستم كي قواعد قانون كودة سنة الله التي قد خلت من قبل
ولن تجد لسنة الله تبديلا. وحبل لا قبل ماي الدنيا أرزاق ذا إلهي وقيبية أسباب تهذا وافتشية أرزاق ذا لوافتشين هي أسباب تهذو وحي الله قري يمشي كهل الله ذو قرنته وقت جات هيرنا ويقرنته والله وافتشين صدرت وحضر كيسا مال بعد قري كان عسيا راس مال بعد ياري سحور بدن استادية دراسة بدن بعد سميسي تد خبرت يا قولا سو كنتي إبر إبر بعد بحي بدن واحد بدن هاي سنين خبرت بدن اللهين بعد قري وكالة وريجي كيسكو شريري وبلالي معنى هذا حي كان يقان تهاي إسنا الرسق باللوغة قري أنا لقاقا مقرين سفوضو تاسا يقان يقان تهاي كان عزيباد مدى كتشري واد كن رفاذي ديبو كبولالي هدى اللسو قاري وقته إنا دو حكاها شايا مدباد مدى كتشري واد كن بولالي كدبو إسعوني وقته إنا دو حكاها شايا رسقا كاقا قرابا صورنا ماذيوي رسقا وقرية هاي بيش أتكهري ويقرنتهي وقتك أتكهري ويقرنتهي محاسو هاري أدوه الدلال بالغو يري ومؤقت أسباب تمركة هيري لهيدنا وعلى وافتين حياة تذكره نمبي لمتها هذه لها إلمك وقره وقبري أنه حياة تهيب لبضع إله إلمك لا قره لبضع كله إسقور سدان إسقور نالي معيان وهذا كيسا قبر انتاسو نين قور سدان وحباو دارين nin hebel markuu guursadeen caruur badan dhashay kana ilmo oo qoraa kuwa nooga ma qoreen dhaqtar kastay tagto waxa la yiri waxba ma qabtaan waxbaan u kala qoreen ilaa hadda waa laga yaabaa waqti inay timaado asbaabteeda la helo xukuma qoran yahay haddii is weydiiso intaas oo sanay wada joogeen waxna isuma dhalin dhaqtar kasto la tageyna waxba waxa la yiri wax cilada ma muuqato shan sano todoba sano kadib ilmo isu dhaleen hadday qoreen inay isu dhalaano waqtigii loo qoondeeyaa la soo gaaray inta kalena ma qoreen adduunyadu dhammaan risqana sidaas waay arsaaqdu sidaa way tacliintu sidaa way madaxtinimada iyo xilka la doonaya sidaa way maciishaduna sidaa way ilaahay baa qoray asbaabta la iswaafajiya aqoon maaha aqli maaha raganimana maaha aqoonta kuwii aqoonta badnaa ee professorska ahaa ee bidaartu madaxna ka dhigtay waka hadii shaqada iyo waxbarashada tacliinta laga ceyriyo laba bilood kadib bankrabti baa ku dhiciyo gurigiisa kiraaska bixin karo haddii aqoonta midan suulka ku saxiixayo wax qori karin oo milyoneerana waad arkay naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fil xayaati dunya waxaad arkaysaa mid hadda ganacsiga soo galay oo xoolo badan yeeshay iyo ku soddon sane ku soo jiro laba isa saarila suuqa haddaad gashaan inta aad taqaanee hadda bilowdeen wax badan baran ee xoolo heshay iyo inta khibradda badan lee ku soo jirtee waxba soo saarila tira ma laha naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya qaaruun baa yidhi inamaa utiitu calaa cilmin cindii baa lagu dhaliceeyey saas darteed dadaal ilaahayna tala saaro asbaabteedana la imo tii lagu qoray waa lagu waafajino wax walba nolosha iyo qadarkeedu waa sidaa soomaada caafimaadka markii lagu qoray inaad caafimaado dhakhaatiir badan baad soo marto waxba kaa qaban waayey marka qadarkii caafimaadka lagu qoray kii dawada kuu tilmaami lahaabaa lagu waafajin dhakhtarkaasaan dawadiisa ku caafimaaday macnaheedu ma aha qof kasta inuu dawadiisa ku caafimaaday haddii kale soomaalidu maxay yidhaahdeen cag maroodi ka cab ninkii uun meel cabmaroodi ku istaago roob ku daay intuu ka cabay t b ka caafimaaday yaa nin kastoo weydiiyo t b baa haysaba cag maroodi ka cab yidhaahda caafimaadka ilaahay markuu kuu qoro sababkeedii baa lagu waafajin saa darteed naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati innaga waxaa laynaga rabaa warda bimaa qasama allahu lak dadaalkaan dadaalayn iyo sanadka cusub iyo baraamijtaan dejinayn iyo qorshayaasha cusub miisaaniyadaha cusub waxbarashada cusub dadaalkuna waa ina faran yahay oo ha gaabinina buu yihi nabigu calayhi salaam ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjis wixii wax ku taraya ku dadaal marna ha daalin wuxuu leyi nabigu haddaad gacanta ku haysa geed aad rabto inaad tallaasho qiyaamadana dhinaca laga soo afuufo haddaad awooddo inaad tallaasho intaan buunka qiyaamadu ku soo gaarin tallaal buu yidhi macnaa xataa xad quus haddaad sii marayso wax tabac wax gal noqon kara laakiin maca daalika maaha macnaheedu aakhara ilaahay tarasarshta halmaan maxaa raasamaala wax ku oola tabaca aakhara wax ku oola
sada warda bimaa qasama allahu laka, waxaynu ka hadalaytii arsaaqda intii la xirtay. Khudbada soo socota insha allah waxaan kaga hadli doonaa waxaan arsaaqda ahayn oon maciishada ahayn oo waxaa jiro fara badan oo warda bimaa qasama allahu laka soo gelaysa. Wixii ilaahay kuu qoondeeyey ee qayb kaaga dhigay ku raalli noqo. Insha allah waxaan dhammaystiri doonaa jumcada dambe. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu nagu sugo na waafajiyo ku wixii ilaahay dunida u qoondeeyey ku qanca kuna shukriya rabbi subxaanahu wa tacaala ku raalli qaynaa dhigo. Allahumma inna nas'aluka alhuda waltuqa walcafafa walghina. Allahumma lamna rushdana wa'idna min shururi anfusina. Allahumma ati nufusana taqwaha wazakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyaha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka ridaaka waljanna wa na'udhu bika min sakhatika wa min annar wa aqim as-salah.